هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بالشدة الصومالية وعن السلام أرنت أنا ذكر هذا اليوم وحويا حن هل كان كلا هذا اليوم قبلها أما الصومالية تشوفها أما قحطية ذي مالها عربها تشوفها قبر أيام الدحي قبر ده نكاح نكاح سوي تشوفها ما شاء الله يرهدو يورب ninka gabadha waa qaraabo gabadha arur agoon ay haysata way shaqaysaa habeenii maalin waa taagantay waa u dhididaa nin ayay isku reer yihiin ayaa gursaday 10 sano ka hor way aad isugu dhow yihiin gabadha way orodaa way shaqaysaa aad bay u shaqaysaa Soomaaliya joogtaa wuxuu ka yimid dibadda reeriyusna waxay degan yihiin dabada ninkaaga wadha qayaamiya been buu sheega wuxuu ku yiri adiga caruurtaadaba yurub baan idin geynahayaa gabadha ninka 10 sano maalin walba been yaqaaynimo u sheegay hanti badanna wuu ka dhacay ninka dabada joogo gabadha Soomaaliya agoonta ku korsanaysa hantideeda dhacaya iyo waxa ay ku dhididay kuleelka qorraxda aad aragtay kuleelba maanta yoomal qiyaamaha oo agoonta haddana korsanaysa maanta yoomal qiyaamaha xisaaba joogto agoonta hala dhaca lama dhihina waxa la taraala yiri hooyo iyo agoonta korinayana nabigu kaleyhi salaatu wasalaam waa lagu kaalmay jiray moogyo wax loo ma dhibi jiray dadka eelka uuna aad bay ugu kaalmay jiraan ninka ayadii caruurtaba ehel buu yahay gudda waa dadooda dhashoonaad kala dheeray ninka reer kale u leeyahay gabadha wuxuu ku yiraahdaa wuxuu ku yiri waqtigaas guursadan waqti u dhow waxa uu ku yiraahdaa maalin walba sanadkan ay wax walba dhamaanayaan soo samee baabuur baasaboor Soomaali iyo caruurta sharciyadooda soo diyaari maalin walba wuxuu yiraahdaa ana tigidka ii soo dir Itoobiyaan ay ugu imaado halkaas aan idinka qaadahayaa waxaa la markay aysato markay bixisay tigidkiisana bixisuu yimaado oo siduu raba yaro ayuu yiraahda waxba qaldamay haddana waa soo noqonaya markaasuu haddana tigidku ku noqdo ka qaada waa agoon lay Soomaaliya ka shaqaysanayso ilmo ku korsanayso waa dumar waa masaakiin inna lillahi wa inna ilaahi raaji'un ilaahayow meesha lagu xisaabinayo agoon iyo hooyo agoon korinaysa iyo xaqoodu meesha qof ka dhacaya oo dabad jooga oo reer iyo awlaad dhaqanayo awlaad kale dhaqaya iyo gabar agoon korsanaysa ilaahay halkaad ugu xisaab kala qaadaysa hana joojo gabadha ninka dhul badan oo la iibinayo ayuu soo helaa markaasuu yiraahdaa walaale dhulka waynu isqabnaayno gad magacaygana ku qor dhul fara badan ayay intay lacag fara badan oo kumaa kun dhowr iyo toban kun dhowr iyo toban ku ka shubtay oo ay ka shaqaysay Soomaaliya ayay magaciisa ku qorto muddo markuu sidaa ku waday ayay indhaha kala furto dhulka ugu dambeeyey markay tira ku qor uu ku yira ku qoro dhowr dhul isku qoray ayay magaceeda ugu qorato ku qorato oo ay fahamtay wuxuu magaciisa ugu qorayaa ninkan caruurida kama dhaxayso agoon baad haysata waa inuu agoontaada dhaco markaasay magaceeda ku qorato waxay ku tiri magacaygan ku qorto hantidan aan haystana caruurtayda iskale haddaad ilmahaaga dhul u rabto walaal adigu ku qoro dhowr dhul horaan kugu qoray waxba kuma hayste inta Allah kugu anfaco waxaan aqoon gafuur ku taagay
بركي كرتي إنه دعيو وأيدي دينا يدعو صدح سنة أفر سنة أيو سيدو حرق أوتر انتا مركي سبي سيكوتر ورغا دايدي إسي شاكا كالو سؤالف إي صادر العك مرول بنتو عيسيكو يريب توقو دا العك إي صادر تيكت كايغا صوبح أما ساكين انتا وحي وقدريسا انتا سقرشا أو بحنا يا للاشانا مكالا ديرا وعرورتا أماد أفريكا لدافتا يود يوروب إيا ميل فيوتر لانتا قيستا تمان سنو نكا قبادا وحي شقي سابا مرنا يولوكو قدريا مرنا يوروب أي قدريس سبحان الله مالك القدوس إلهي وميش آتكو حسابنا إسا نكا ها إني توتين ميل وناكسن ما أهان ويسكا شقي ستا واقف نصيب بدنو إلهي حوقيد وبركي ilmi hada bay wax u qabsatay hadba wax ugu qoratay hadba meel ay madaxeed ugu qoratay hadba guri yar u gadatay guri kale u gadatay ernika wuxuu la gaaray gabadha marka ay guriga aan waalidkeed un ay ka waalidkeed si marka ay hagaajisaneysay ku yiri hagaajin maxaad hagaajinaysa waa guriga caruurteeda ku nooshay hagaajin maxaad hagaajinaysa dhiskan anagu ku qornahay إنا لله وإنا إليه راجعون أجين تتكاوا وضبشين مكالا دير دلشو إنا الرقو مصيبو مصيبو نكا يورب جوغو وصيدا هو يضا عقونتا هاي ستي إلما عقونتا حقو دا وقسو أهالي إليو وقد قد إلما هي عدقا بعضا كالا ديرانو بعدين تا يوم القيام حساب باكو سوغيس أدونكو نوال مال مير عرورتا عقونتا xoro wada magacaagaad ku qortay ka bedel oo iska celi intaad nooshahay yani cadaab lagaaga jarin agoon Soomaaliya ku dhiban intaad ka qaadan oo ay wax maaleysan ku waaga hasiin ilaahayga ku qalqay ka baq gabadha ninka hadda waxay ka sugeysaa warqadeeda way fahamtay asna markay arkay inay fahantay xariga u jiray go'aanka ay gaartay shilin dambe inuu ka qaadin waa qof nasiib badan ilaahay ba business ka ku bitay badan oo dadku aaminsan yihiin waxeedu u barakeey meelahan iyo dubay iyo halkaan ay ka kala orodaayo ka shaqeysata haddana alxamdulillaahi rabbil aalamin dalka turkiga inta ilmihii weel uga gadatay inay ula gurto oo halka ka sii socota rabta go'aan bay gaartay inay waxaad inta arursato ayadu caruurteeda yurub hadda gashanaysana iyadu gashato iyadii caruurteeda iswada shilan dambana uu ka qaadin waxay hadda ay warqadeedii unbay ka rabtaa warqadeedina waa uu isku dhajinayaa waayo dhadhama iyo xoolo ku bartay hanta fara badan buu kaga qaado barna yurub ugu dirtay barna uu hugat ayadu daacad bay ayadu wax walbay bixinaysa waxay u bixinaysa caruurta meel meeshaan loo dhaantaa ku geey asaguna waa dhacay oo arursanay gabdhaha Soomaaliyeedu idna aaminina gurina adeer male gur eel male yaan la idin dhicin gabdhaha Soomaaliyeed joogo iyo gabdhaha Afrika joogo nin naagu Kanada u joogtaa naag kale naagnimo kuma keeri karo nin naagu Yurub u joogtaa naag kale kuma keeri karo ana qaba dabad wixiina jeebkiina ku haysta yaan laydin dhicin yaan been laydin sheegin ragga ama kula dhasha ama kula dhagaran qof agoon xoolaheed iyo masaakiin xoolaheed iyo xoolo dumar ku soo gariiray waa qof life ka dhaco nolosha ka dhacay oo dhintay waa qof aan ilaahay iyo aqramina ka fakareynin yaan laydin dhicin sida gabadha waxay arintaydi ku soo jeedinaysaa nin magacisa aan ilmahaaba idin dhalin ilmaha aydaan u dhalin hantidiina ha ku qorinin lacagnimo ka Yurub jooga iyo idin dhicin iyo kuwa mar North America jooga oy beenbeenida ku dhicin calaamaha ku ifteen aqligaagu ha ku tusiyo ninka tigidku kugu imaadaba aan quurinin oo soo gato inuu wax dhintay oo maafiya ayaa qaa'ina oo wax meelaha ku loofloofayo godka jaadka ku jiro kale uu yahay wax dhintay yahay ninka agoona weysanayaa inuu dhacana inuu yeyninana adduunya qaramidna nolol iyo tacab midna ka rabi iyo kuwa yurub la joogayba gafay dabadha masajkaas idin soo gudbis
حتى يستبقى بطيسون ولا تي عرور تيدي وعودي قطي نكا إن بدان بوان كدو فينا ياكو دحي وانتا صدول انتو قطي هان تيدي سيكو قرط قبدا ولا شينا وحيدن لا داي شلنكي ناد شقي ستين انتبت شوغا يوذان قيامين وهاد بتيك دي صدري الحق صدري مركو دكو يدن دو يورب ينور دميرك الحق بالاقا صدري الحق لوما صدري سكاي لالي قبدا سويدين تير ان رقا arur ta goma iyo dumar ka masaakiinta afrika xoolo laga soo diray lacag soomaaliya laga soo diray weysanayo adaab baa qaysanaysiin ka jooga adaabta haday idan ka joogina allah nida ku dhaarte dulkaad gadatay iyo daaraha dhisatayna adan wadan oo soomaaliyo daba madow ayaan ta kafan xusaale iska ka qariyo wasaqdaada dulka shub lagu qasin minad ka qofka u dambeeya si dhaqaaqayna siday diintu noo sheegtay أتيب يا رتيب أكو إمام هل كان سينا أما جنة قبرك أما عذابت قبرك كاقب الله ما نسا قبك يرمرك اللدو نفط هذا ير حولا أقول من عذابي يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.